waata idaa wadayaal waxaad la socotaan wararka kalsan t v oo si toosa idinkaga imaanaya studiyaha magaalada london. iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii maalin waliba oo jimcaha aad la socod jirteen ee bariga africa. alaabo waxaa halkaasi nooga soo diyaariyay wariyaheena kenan cabdulqaadir. mahadsaned maxamed cabdisalaad t v daawadayaal kusoo dhawaada wararka bariga africa oo jimco walba ku daawataan wararka kalsan t v. wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka ee i o m. madaxa socdaalka adduunka ayaa toddobaadkan booqasho ku tegay magaalo madaxda soomaaliya ee muqdisho. cabdi saciid faarax juxa iyo wafdiga i o m ayaa ka wada hadlay in arrimo badan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka laga gacan siiyo tahriibka, isla markaana dadka soomaalida ah ee dibadda laga soo celinaya loo sameeyo barnaamijyo ay kaga maarmaan in mar kale ay dib ugu laabtaan waddamadii laga soo celiyey. wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi saciid faarax ayaa sheegay in hay-adda socdaalka adduunka ay tahay hay-ad xil iska saartay badbaadinta dhallinyarada ka cararaya waddanku, waxaana uu xusay in dowladda federaalka ay sameysay qorshe cad oo wax looga qabanayo dadka dib loogu soo celinayo soomaaliya. toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho laga soo dejiyey 67 ruux oo soomaali ah, kuwaasoo laga soo musaafiriyey waddanka maraykanka. roobab khasaare geystay ayaa ka daayay dalka jabuuti, kuwaasoo kala xiray issocodka dadweynaha iyo gaadiidka. dalka jabuuti guud ahaan ayaa waxaa ka da-ay roobab, waxaana biyaha roobabkani ay sababeen inay qariyaan helindada baabuurta ay maraan iyo gebi ahaanba xaafadaha ay degan yihiin dadweynaha reer jabuuti ee magaalo madaxda dhii jabuuti. magaalo madaxda dhii jabuuti oo aanan lahayn meelo ay maraan biyaha soo rogmada oo dhulka ku taalla, iyadoo dalka jabuuti ay ku yaalaan abuuro, kuwaasoo sababa in daadka ay soo rogaan. roobabkan ka da-ay dalka jabuuti ayaa waxay sababeen daadad waaweyn oo soo rogmaday dixda xumbuli, kaasoo xiray degmada balabala iyo qaybo kale oo magaalo madaxda dhii jabuuti, taasoo sababtay in dadweynihii iyo gaadiidkii isku gudbayay ay ku go'doomaan labada dhinac muddo dhowr saacadood ah. xubno ka tirsan xisbiga jubilee ayaa soo gaaray xaafadda islii, iyagoo waday olole ay ku doonayaan inay ku guulaystaan doorashada soo socota ee dhici doonta bisha sideedaad. xildhibaan yuusuf xasan ayaa la guddoonsiiyey warqadda caddeynaysa inuu ka qayb geli karo doorashada lagu hado inay dhacdo bisha sideedaad ee sanadka 2017. mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani kenya aadan barre ducaale, senatorka magaalada nairobi mark sonko, iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya william ruto ayaa soo gaaray degmada kamakunji, gaar ahaan xaafadda soomaalidu degta ee islii, waxaana ujeedkadu uu ahaa sidii mar labaad ay talada dalkani kenya ugu soo laaban lahaayeen maadaama intoodu ay ka wada tirsan yihiin xisbiga jubilee ee haatan tirada waddankani kenya haya. Basi mimi nimefurahi sana na asanteni kwa kutukaribisha Nairobi. Leo tumefika hapa kwa sababu ya ndugu yetu Yusuf Hassan. Huyo mwana mnamjua eh? Na huyo Yusuf Hassan ndio tumekuja chini ya Uhuru Kenyatta kushughulikia mambo ya watu wa Isili na mambo ya watu wa Kamukunji. Sawasawa, barabara hii mnajua vile ilivyokuwa 2013, ni kweli si kweli? Hii barabara tumeunda na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi. jubilee ayaa dalkani kenya ka wada olole ay ku doonayaan in codadka ugu badan ee bulshada kenyaanka ay hantiyaan. dhowaan ayay ahayd markii uu ku guuleystay xildhibaan yuusuf xasan isreebreebka xisbiga jubilee ee doorashada dalkani kenya. dowladda etoobiya ayaa xukun ku riday rag lagu helay al-shabaabnimo, taasoo lagu eedeeyey inay maleegayaan falal amniga lidku ah. maxkamad ku taala dalka etoobiya ayaa xukun ku riday 23 qof oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaq al-shabaab, waxaana lagu riday xukun 15 sano oo xabsi ah. maxkamad federaal oo ku taala caasimadda addis ababa ayaa soo jeedisay eedeysanayaashan inay qorsheynayeen weeraro ay ka fulinayeen waddankaasi sanadkii 2010. mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa sheegay in dadkan ay diyaargarow ugu jireen dowlad islaami ah inay ka aasaasaan etoobiya. waxaa eedeymaha lagu haysto ka mid ah inay askareeyeen muwaadiniinta waddankaasi oo ay u soo dirayeen soomaaliya. xukunka raggan lagu riday ayaa imaanaya 2 toddobaad kadib markii etoobiya ay sheegtay inay gacan ka geysanayso la dagaalanka xarakada al-shabaab. daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararka bariga africa oo aad jimco walba ku daawataan wararka kalsan t v.
tariyo intaynu kulmi doono war caynkaanu kale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iminkana dib idi kugu celiyo qaybaha kale wararkeena ka harsan iyo maxamed cabdisalaad t b.